ugaas soo dhowow waa ku dooranay, waa ku aqoonsanay, waxaana la kugu yeeray inaan ugaaska wax ka soo dhoweyno oo wax ka doorano oo wax ka aqoonsano haddaan nahay dhaqanka. Waa ku dooranay ugaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay nabadoon toox yare. Waxaan codsanaynaa in la fadhiisto nabad. Waxaan codsanaynaa in la aamuso. Barnaamijka waa laif, si axmeddana la yareeyo iyo sawaxanka. Barnaamijka si laif loo daawanayaa. Waxaan u yeerayaa nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ila soo dhameeya fale. Tafadal, waanta mashkuura. Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina nabiyina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan dadka martida oo sharafta leh oo halkan ka soo qayb galay munaasibaddan lagu calaya nasaarayo ugaas cabdixayi. Waxaan leeyahay imaanshaha aad timaadeen iyo ajiibka aad soo ajiibteen munaasibaddan waa ku mahadsantihiin. Mar labaad waxaan salaamayaa ugaaska iyo isimada kale ee sharafta leh oo goobtan fadhiya iyo cuqaasha qaybaha bulshada dhammaan. Mar labaad baan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan filayaa dib ka imaad baan ahaa codkii beesha Cumar Maxamuud odayaashii iga horreeyaa ku hadlay, laakiin anigu hadda waa iska ciriirsanayaa xoogaa baan kor uga baxayaayo afhayeenka labada deegaan ama labada dowladeeda Soomaaliya iyo Itoobiya ee beesha aan ahay. Marka halkaasaan ciriirsanayaa, meel la'aan ma dhici karo. Intaa waa iska kaftan. Ugaaska iyo beesha soo qabanqaabisay kulankan, waxaan leeyahay sidaad u soo doorteen ugaaska yaananana idinla dooranay, Allaah inoo barakeeyo, Allaah inoo barakeeyo, Soomaaliya oo dhanna Allaah u barakeeyo, ummadda Islaamka oo dhanna Allaah u barakeeyo. Waxaan isleeyahay guriga uu ka yimid waa guri u qalma hoggaan iyo dadnimo iyo aqoon iyo geesinimo. Intaba sheekhaf guriye taariikhdiisa waa la hayaaan filayaa. Carradan wuxuu kaga tegey warwadaadada kala qabta, laakiin dalkuu tegey buu anfac. Waxaan maqlay markuu carradan ka tegey baa waxaa la yidhi sheekhaf guriyo ka waran mudug, ninkii iga xidhayo roon diinta qoobkaas soo dhaafiyo qoobka kubka. Hadda waxaan leenahay mar haddii Ilaahay soo celiyey oo maanta munaasibaddan Ibraahim Cumar inoo dhigeen oo ay ugaaska inoo keeneen, ugaaska waa la qaadanay. Iyagana waxaan leenahay dalka iyo dadkaba u duceeya. Awal waa fogaateen oo ilaa Roma iyo salkeedaa gasheere. Bayskii waa halka soo dhowaada. Awalna dalka waa joogteen, laakiin anigu hadda waa dhoweyd sannad baan waxaan ku maqnaa Itoobiya. Dhul badan baan maray, reer ku degan yahay. Marka la yiraahdo Cumar Maxamuud, innagu hadda in yar baynu ka aragnay Ibraahim Cumar, laakiin markii halkaa la joogo waa niman aad u badan, weliba miisaan iyo macno ku leh. Waxaan filayaa haddii aan la idmo ugaasku inuu ka shaqayn doono isku xirka labada deegaan iyo guud ahaan isku xirka beesha iyo guud ahaan isku xirka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan rabaa qiso yar oo haddii aan wax ka marmarooriyo ragga yaqaanaa ii sixi doonaan oo nimankaa reer afguriya ku saabsan inaan idhaahdo. Waxaan maqlay geel baa waxaa ka dhacay niman ogaadeene shiikha iyo rag deegaankiisii. Marka goortii ergu ugu tegey isaga iyo nin kaloo faamiliga adeer iyo walaal midu ahaa ma qaan ayaa la socday. Nimankii markay u erga tageenba waxay yidhaha geela labada nin doonayo oo raggu soo dhacay, war go'aan ahayn orda rag doonta. War annagaa ku filan geela ma nasiiseen mise wax noo diidee. Haddii muddo la isag fadhiyey
maalintii dambe waxay yidhaahdeen wariyaaya geela rag baa soo dhacay, rag baana haystay, haddaydan rag u haysan ordo ka taga. Wixii reer uu leeyahay waa la celinayaa, idinku awiyo ma ahaydina rag doonta. Labadoodiibaa isfiiriyo, wuxuu yidhi wariyaa war nimankaas ilaah bay nagu ergoonaynaa, ilaahay bari. Labadoodii midkood markaas wuxuu yidhi ilaa duhurkii baan war dhowri. Kalsoonida ay qabeen baan qisadaa u soo qaatay. Marka ninkii kalaa wuxuu yidhi wariyaa go'aan ahayna warawowgaa la gubiye, ilaahay goormaa kala dhibateen buu yidhi, ilaa duhurkii intaa dhowraysid. Yaa ila ilaahay waa qaadir oo kun fayo kun baa awoodaa. Anugu gabadha halkaa fadhida intay ka caysaan sugayaabi, gabadhu wiil bay waxaa la yidhi yay haysatay, wiilkii bay la kacda, mise wiilkii cawro dumar buu leeyahay iyo cawro rag, awalle wiil buu ahaa. Waa la isku yaacayo, haddee waxay noqotay khasab bay noqotay, wixiisii wax loogu darayo in la keeray. Nimanku marka waa niman karaamada leh, hiddahaasay leeyihiin. Insha allaahu ducadoodana waa way ducayn doonaa ugaasku. Waxaan leeyahay ugaaska allah xafido sida loo doortayna ilaahay baa doorashada iskaloo markii horeba doortay, innaguna inaynu munaasibaddan ka qayb qaadanay ina ku ilhaameeyey. Waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba nabad allah inoo ka dhigo, intii bugta allah inoo caafiyo. Dal iyo diin iyo dowladba waa u bukoonay, caafimaad sareeca allah ina sii. intaasaan hadalkayga kaga tegayaa. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad iyo aad buu u mahadsanyahay nabadoon yaasiin cabdisamed. waxaan u yeelayaa nabadoon cabdikhayr maxamed maxamuud oo ka socda beesha cali xajijle. nabadoon ila soo dhaweeya nabadoonka. nabadoon cabdikhayr maxamuud maxamed maxamuud cabdikhayr maxamuud maxamed falyatafadal waanta mashkuura. bismillaahi raxmaan raxiim. ugaaska waa salaamayaa. ugaas soo dhowow, gurigaaga ku soo dhowow, madasha dhaqanka ku soo dhowow. dardaarankaygu waxa weeye maantay aan dardaarmayo waxa weeye ugaaskayaan meel cidlaa looga tegin. isimada la doorto badanaa agtooda marka ugu horeysa qiimay ka leeyihiin, laakiin markii la doorto maalintaasaa qiimada u dambaysa. marka waxaan leenahay ugaasku wuxuuna ka soo jeedaa reer afguryo oo laga yaqaan qiyiga Soomaaliyeed, waxay diin iyo dad ku yihiinba. waxaan leenahay soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlayaa beesha Cali Xijijle ee Puntland iyo Soomaaliyaba. waxaan kaaga wadaa salaan Sultaan Cabdulaahi Ismaaciil Yuusuf Liibaan oo jooga dalka Turkiga oo ku xanuunsan, isaguna aad iyo aad buu kugu hambalyeynayaa soo dhoweyntaada iyo marxabadaada. wuxuuna yidhi igu salaan 14,000. salaanka bacdi waxaan baaq u diraynaa anoo ah odayaasha dhaqanka ka mid ah oo uga faa'iidaysanayaa madashan dagaalada ka socda deegaanada Puntland oo ugu horeysa Boosaasi. halkaa nabadgelyada odayaasha uu aaday waa hambalyeynayaa. waxaan leeyahay hambalyadaasi waxaanu kugu ducaynaynaa ilaahay maslaxadda gacanta ilaahay inuu inii geliyo. hawsha kaloo halkan ka socotana ilaahay ha joojiyo oo ilaahay ha kala qaboojiyo baadiyaha ka socota. waxaan leeyahay abaarta ha loo istaago. giiga gaalkacyo gobolka mudug abaar ba'an baa haysa. ilaahay ha ka bixiyo, ilaahay ha ka bixiyo, ilaahay ha ka bixiyo in loo istaago oo loo gurbada la rabaa. taasi waa tardaaranka aan la qabo dowladda Puntland oo gobolka ugu horeeyo, gaar ahaan reer gaalkacyo. waxaan aad ugu faraxsanahay saraakiisha ciidanka ugu horeeyo ninka la yiraahdo Muumin Khayr Allah siiyo, iyo ragga hogaaminaya reer mudugga ahaa. aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa maanta nabadgelyada halkaa lagu fadhiyo ayakaa iskale. reer gaalkacyo nabadgelyadana adkaysta, isku mid noqda, midooda
isku dal noqda, isku day noqda, wada jira insha Allah. Ugaaskuna ugaaskii maaragtay intaas isku haya Ilaahay ka dhigo. Annaguna insha Allah waa garab taaganahay, kabeel ahaanna waa garab taaganahay. Insha Allah aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay wadan Cabdikhayr. Waxaan ka cudur daaranaynaa dadka hadalka mudan oo meeshan fadhiya aan tirina haddaan idhaahno ama halka aan wada keenno qoraxda inoo dhacaysa raalligelin baan ka bixinaynaa inaad raalli ahaataan qofkii halkan rabay inuu ama kelmad ka yidhaahdo ama islahaa waad mudan tahay halkan aanan uga yeerin inuu raalli ahaadaan ka codsanaynaa. Laba kelmadood baa ii hartay, markaasna kelmaddii gunaanadkeeda ugaaskan yeelanaynaa, kadibna qadadi baa inoo bilaabanaysa. inaad sabirtaan baa codsanayaa, saxmadana aad yaraysaan. waxaan u yeerayaa nabadoon maxamuud cali kaar oo ka mid a nabadoonnada beesha siciid harti dhulbahante. falyatafadal waanta mashkuura. bismillaahi raxmaan raxiim. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. waxaan salaamayaa salaanta islaam ku salaamaya dhammaan xafladda qiimaha iyo sharafta leh inta ka soo qayb gashay. gaar ahaan waxaan salaamayaa beesha xafladda dhigtay, ilaahay baa mahadle, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. mar labaadna waxaan salaamayaa ugaaska lagu cimaamaday ee lagu caleema saarayo iyo guud ahaanba beesha cumar maxamuud. waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. bacdal salaan anoo ku hadlaya afka nin walba sunadiisa loogu yeelo umalayaa qabiilka laygu suntay beesha siciid harti. waxaan leeyahay si buuxda baan u soo dhoweynaynaa anigoo afkooda iyo kaygaba ku hadlaya, si buuxdaan u soo dhoweynaynaa. insha allah waa la shaqayn doonaa. waxaan leenahay ugaas soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee soomaaliyeed, kii daarood iyo kaartiba. ilaahay xilkaas aad lagu dhibay maanta insha allah. ilaahay waxaan ka rajaynaa ilaahay kula garab galo. beesha soo codana waxaan leenahay dee waa la sheegay raggii hore hadalka wadare yiriye hadal meesha kuma hadhine. dee waa laynin sheegay inaad insha allah la shaqaysaan oo si wanaagsan u maqashaan oo gudoonkiisa maqashaan oo taladiisa dhegaysataan. aada iyo aad baan u salaamayaa shirka xafladda baaqaas laga hadlay boocama iyo garowana waxaan leeyahay ilaahay biyaha ku shubo, ilaahay ha qaboojiyo, abaartana allah inaga saaro. dhammaan waa ina salaamaya. assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. aad iyo aad buu mahadsan yahay nabadoon maxamuud cali kaar. guntii iyo gunaanadkii baan ku sii siqaynaa xafladda. waxaan ku joognaa labada nooc oo bini aadamku ka kooban yahay oo ah rag iyo dumar. muddo ilaa afar saacadood ah waxaa hadlayay rag. waxa weeyaan waxaan usoo gudbaynaa qaybtii dumarka. dumarku waa inaga kooban yihiin, waa inaga urursan yihiin. kelmadoodii oo miisaaman oo waxa weeyaan milga iyo sharaf culus leh baan u dib dhiganay. nin baa wuxuu yidhi waxaan kuu gadaal dhigay waa geed adaygiiyo adigoo aan galgalanayn. waxaan u yeerayaa ood si fiican si kal iyo laaba iila soo dhowaysaan dumarkii oo dhan afkooda gabar ku hadlaysa, wasiirkii hore ee haweenka ee Puntland, Marwo Caasho Geele Diiriye. falyatafadal waa anta mashkuura. waxaan ka codsanaynaa dhammaan dumarka iyo hooyooyinka iyo dhaqanka dumarku inay raalli naga ahaadaan. afkoodana waxa weeyaan waxaa ugu hadlaysa wasiirka haweenka. waa idinku filan tahay si fiican ila soo dhaweeya. wasiiradu waa iska tahay. falyatafadal. bismi illaahi raxmaan raxiim. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. maanta waxa weeyaan waa goob dhaqan, dee isimo iyo dhaqan baa joogay. annagana waxaa la rabay inaad noogu yeertaan isinka beesha haweenka. bismi illaahi raxmaan raxiim. marka ugu horeysa waxaan rabaa
xafladan quruxda badan oo caleema saarka ah oo lagu soo agaasimay sharafta iyo qiimaha iyo caleema saarka ugaas cabdixayi sheekh ismaaciil sheekh cabdiraxmaan afguriye. waxaan ku leenahay ugaas, haddaana beesha haweenka waa ku dooranay, raalli baan ka nahay, waa kugu faraxsan nahay, waana kula shaqaynaynaa. waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan guddiyadii kala duwanaa oo ka soo shaqeeyey xafladan caleema saarka ugaaska oo muddo dheer soo socotay. waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan marti sharafa qiimaha leh oo dowlad iyo dhaqan iyo aqoonyahan iyo waxgarad iyo odayaal iyo gabdhaba isugu jirta. waxaan leeyahay iyaguna waa mahadsan tihiin. waxaan leenahay ugaas muxuu ahaayey hawsha lagu xilsaaray oo dhaqan waa hawl culus. ilaahay waxaan kaaga bareynaa inuu ilaahay kugu xafido. ayaantan waxaa noo soo batay isimadii dhaqankii baa noo soo batay. waxaan rabnaa sidaa noogu soo badateen in waxqabadkiinuna u muuqdo. waxaan rabnaa beelaha beesha aad muxuu ahaa isimka u tahay iyo guud ahaan mandaqadan gobolka Nurgo aa ka soo jeedid inaad hawlahooda wax ka qabataan. waxaan rabnaa isimada la doorto inaysan dee iska tegin, laakiin ay saldhig weyn samaystaan si loogu hirto dadkana ay wax ugu qabtaan. ugu dambayntii waxaan ku soo gabagabaynayaa ilaahay abaarta ha naga saaro, ilaahay colaadaha iyo waxyaabaha meel kasta ay ka jirtana ilaahay ha qaboojiyo. ilaahayna waxaanu ka baryaynaa isimka la doortay oo maanta magaciisan halkan isugu nimid, ilaahay inuu fududeeyo amuurihiisa, una wada ducayno dhammaanteenna aanu u muujino inaanu raalli ka nahay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aada iyo aada ayay u mahadsan tahay wasiiradii hore ee haweenka ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland mudane marwa caashe geelo diriye. waxaan taaganahay gunaanadkii xafladda, waa idinka mahad celinaynaa sabirkiina iyo dulqaadkiina. inta yar ee dhimana waxaan idinka codsanaynaa inaan dhammaystiro. waxaan gaarnay kelmaddii ugaaska. waxaan codsanayaa isimadu inay halkan dambe stagka ugaaska barbarkiisa soo istaagaan, ugaaskana mikrofoonka aan ku soo dhaweyno si uu kelmaddiisa u yidhaahdo. ugaas cabdixayi sheekh ismaaciil sheekh cabdiraxmaan afguriye, falyatafadal waantum mashkuura. isimada ila soo dhaweeya, falyatafadal waantum mashkuuriin. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي بان وحمد نقينا إلها كل كان إن كل مي آدي آد أيان وحمد نقيا إلهي نوح النوغر رجين يا ilaahayna waxaan nooga rajaynayaa inuu umarahan oo dhan u aslaaxiyo. intaa kadib waan idin mahadcelinayaa dhammaantiinba sidaad u dhantihiin. waxaan filayaa magacyada aynu halkan ku joogno waa la wada sheegay, nooc kasta aynu ku joogno, kaadi kariga oo qofku uu leeyahayba waa la sheegay. marka waxaan idinku mahadcelinayaa dhammaantiinba anoo idin jamcinaya oo aan idinkala qaadqaadayn. saasay ku fiican tahay oo ku haboon tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaan qaarkiin dhaafo
marka dhamaantiinba waad mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka aad samayseen intiina ka timid meel fog iyo intiina ka timid meel dhow dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa kadib ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu qur-aankiisa ku yidhi ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. ilaahay waxa ina leeyahay alla ka baqa oo si dhab ah uga baqa, waa la adkeeyey. waxaa inagu filayd in la yidhaahdo ilaahay ka baqa, laakiin waa la sii adkeeyey oo tuukiid baa la saaray. qofkana haddii la yidhaahdo ilaahay ka baq, waxba looma reebin, waxba looma hambaynin. akhriyo adduunba waa loo sheegay. baqdinta ilaahay waxa weeye waa mustaqbalkeenna wey. qofka hadduu ilaahay ka baqo waxa weeye wax walba wuu ku toosi karaa. ina allaha, ilaahay wuxuu yihi ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. ilaahay subxaanahu watacaalaa waxa uu inoo sheegay in aynu noqonno dad cadaalad samaynaya. cadaalad baa laynaamray, asxaan iyo wanaag baa laynaamray. cadaaladdu waxa weeye tiirka aynu ku taagannahay wey. haddii cadaalad la waayo waxa weeye wax waliba way isku dhex yaacayaan, wax hagaaga yaa ma jiro. in badan baad ka dhawaajiseen hadda xagga cadaaladda. waa runtiin oo waxa weeye dadku hadday alla ka baqaan oo ay amarka ilaahay qaataan waxa weeye way hagaagayaan. ilaahay baa ina abuuray, maslaxadeennana isaga og. ilaahay ina abuuray waa maslaxadeenna inaga yaqaana, inaguma naqaano. waxa weeye ma tasha naqaana, ilaahu noo tali wey. marka cadaaladdu ilaahay ina amraayo waxa weeye waa mustaqbalkeenna, aakhare iyo adduun, in aynu asxaan isu samayno oo aynu isu samafallo waxa weeye waa nolosheenna wey. xadiidka aada wada taqaaniin oo ibnu cumar uu warinayo radia allaahu canhumaa samictu rasuul allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquul kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. xadiidkaa waad wada taqaanaan, waa xadiid mashhuura weeye. xadiidkaasi wuxuu ina amraayaa waa cadaalad, inaynu qof waliba waxa uu mas-uulka ka yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, waxa weeye in uu mas-uuliyaddaas gutaa loo baahan yahay. raac waxa weeye waa ilaaliye. qof kastaaba ama ha yaraado ama ha weynaado waxa weeye wuxuu leeyahay mas-uuliyad uu ilaaliya isagu. mas-uuliyaddaas isagu ilaalinayo waa loo diray waxa la yidhi ilaali, cadaalad baana la socota. marka qofku waxa weeye inuu cadaalad sameeyo. inteenaan hadda meesha joogta kulligeen mas-uuliyiin bayna, qof aan mas-uul ahayn inaguma jiro. ilmaha yaro iskuulka loo dirayo wuxuu mas-uul ka yahay? xiisadda loo diray oo la yidhi soo baro wuu mas-uul ka yahay? waa inuu xifdiyaa, waa inuu soo qaataa. inteenna kale oo ka waaweyna waxa weeye mas-uuliyaddu siday u kala weyn tahayba, ilaa haddii boqor ama madaxweyne ama wasiir ama isan ama nabadoon ama sheekh, qof kastaba oo mas-uulaba waxaa looga baahan yahay inuu mas-uuliyaddiisa uu ka soo baxo. mas-uuliyadda uu ilaahay saarayna in uu qisho oo uu khayaamo oo ummaddii mas-uulka ka dhigatay uu khayaameeyo oo uu waxyaalo kale iyo arrimo kale oo danihiisa gaarka ee khaaska ku saabsan hulgalo loo baahna. mas-uuliyadda waxaa dhumiya inuu qofku mas-uuliyaddiisa gudan waayo. cadaaladda waxay ku dhuntaa inuu qofku mas-uuliyaddiisa gudan waayo oo uu ka soo bixi waayo. aayad qur-aana ilaahay wuxuu nagu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu lhawaa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. aayaddaasi waxay noo sheegaysaa
in aynu cadaalad samayno oo inaan eexanin oo inaan isu eexanin oo inaan odhanin kana waa ibnu qabiil ibnu qabiil waa ibnu fulaan ibnu fulaan kana waa ibnu fulaan ibnu fulaan arrintaas lama ogola haddii aad aragto xaalad uu qof samaynayo waxaa la rabaa in aad xaaladaas ka jawaabtid oo aadan odhanin si ma garanaysaa eexa aynu ku jirin ilaahay wuxuu aayadda ku sheegay naftaada inaad cadaaladda ka bilowdo walow calaa anfusakum waa inaad naftaada ka bilowdaa naftaada markaad ka bilowdo waa cadaalad naftaada aad u samayso inta kalena waad u samayn waxaa lagu soo xejiyey wabilwaalideyn labadaada waalid haddii ay iyagu khalad ku dhacaan waa aabbahay iyo waa hooyadii lagaagama baahna waxaa loo baahan yahay inaad iyagana aad cadaalad u samaysid aqrabada kuu dhow oo dhinac walba ah hadday yihiin dhinaca nasabka iyo hadday yihiin dhinaca ma garanaysa labada dhinacba waxaa lagaaga baahan yahay inaadan odhanin way ii dhow yihiin way ila dhasheen qaraabaanu nahay inaadan odhanin arrinkaa isaga asinkaa lagama ogola arrinkaas sax ma aha haddaad sidaa ku dhaqanto adigoo mas-uul ah waxa weeye mas-uuliyadaadii qaash baa tahay waad khayaantay mas-uuliyadaadii lagama baahna markhaati haddaad noqoto waxaa looga baahan yahay inaad markhaatiga caddayso oo aad tidhaahdo aabbahay iyo hooyada ilaahay baa ka mudan walaalka iyo qaraabadanada ilaahay baa ka mudan qof walba ilaahay baa ka mudan waad dhimanaysaa adduunkan ma joogaysid maalmo yar baad joogaysaa maalmaha yarna waa lagaa kaxaynayaa maalmahana tacab iyo dhib weeye waad aragteen adduunka noloshiisa waxa weeye habeen iyo maalin waynu ordaynaa kulayl qabow gaajo cudur wax walba marka qofna waxa weeye iskuma filla oo xagga adduunka iskama filla waxaynu u baahan nahay ilaahayga qaniga oo qaadirka oo wax walba kara ayaynu u baahan nahay awaamartuuna faray waxaa loo baahan yahay inaynu fulino macruufka waa inaynu fulinaa oo wixii wanaagsan inoo diraya munkarka waxyaalaha xunxunka ilaahay nayidhi ha samaynina waa inaynu ka hadhnaa inta haddaynu samayno ilaahay wuxuuna siinayaa amni iyo barwaaqo iyo roob iyo naxariis iyo deganaan iyo tumaanin iyo sakiin haddii aynu cadaaladda ka tagno maxaa maanta haysta soomaaliya waad aragteen hadday federaal tahay hadday federaal tahay iyo hadday maamul tahay iyo haddii ay maxaan ku dhahdaa ay qabaa'il tahayba waad aragteen waxa soomaaliya ka taagan maanta hadday cadaalad maanta jiri lahayd qofna qof ma dhaceen waxa weeye cadaaladda ayaynu ku liidanaa waxaan maqli jiray maahmaa ahayd fiqibahdi kama jana tago maahmaahdaas anu waxaan u qaatay inay tahay un reerka nagaan cadaab u gelayaa reerka naga baan cadaabkii usii gelaya waxaan maqli jiray xoolaha markay baahan yihiin markay onan yihiin waa loo ceelalyoodaa ceelkaa loo sii qodaa dararkaa loo sii sameeyaa waa la sii diyaariyaa wixii diyaaraba xoolaha lagu soo arooriyaa haddaad cadaab adigu usii ceelalyooto waad sii xaadxaadho oo tiraa reerka nagii baan u cadaab gelayaa maxaa kaasoo hadhaya marka adiga waaye reerkiinniina waad ka tegaysaa saldanadii aad lahaydna waad ka tegaysaa adiguna waxaad reerkiinni u horseegtay yacna maganaysa halaag adiguna naftaadii halaag baad kurtay marka fiqibahdi kama janno tago waa sidaas nooc kasta ahow darajo kasta ahow markaad reerkiinna eex u samayso oo ninkii khaa'inka ahaa oo wax soo dilay oo wax soo dhacay oo soo sinaysto gabadh yaroo miskiin ah hilfaad u soo qaaday markaad gadaal iska marso oo tidhaahdo war hadda nala hadla annagaa ree hebelehe ninku annagu naga dhashay balukaadiyo xagee ordaysaan ogow ogow inaad adiguna kaas wax soo dilay oo kale inaad tahay aan ka sii liidataba meeshii lagaa rabay inaad qoorta soo qabato oo wixii ma garanaysaa cuquubo ah uu kasbaday laga goomo markaad qabiil ku difaacdo haddii ogow adigana waxa weeye waxa kuu taalaa ciqaab una qabiilkii waxba kaa qabanay
هو كو تري ماي مركا قبيلك مركا وحا كفي عن هذا عدالة سمية ووناك سمية ووحوهي من بطاع عمله لن يسرع قبيله وحوهي هذا عمل كاكو كفلا قابيو بري مركا لقو حسابيو وعمل كاكي سفر سفر وصوانه ما طول كي بعضهم عليني سيانو انتو كو سوى بضاكو كحينيو ما يا إلا لقى قاعد قاقية ونفتي إنها لاجينا نفتي إنها لاجينا قبيل أو عذاب قلينا أو واحد يشان نفتي نوع عدالة سمي أروان صوب حنمر يعني ما نتوردن بتاعنا يدين أو حسلي يدين يعني ما كنا نسا كل أو حد الله يدين هولا فربان ما نتوردن بتاعنا يدين هذا الكنوا ولا دبي يعني واحد اللي يقدم بيسيء هذا واحد اللي حول ما هادينا أولك من هالدعيو إن شاء الله وين نود عندنا، تردارن كي وين نسوقني، نوحي نسود تردار منا، إلهي وحيد ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم من اتقوا الله، صومالي ذا واحد له تردارن عويس كلها رورين بلية، سهلين كي مركز تردارن ثان، صبيحي نولي وهاوشي سكوا دقائق أرنتي وحلا حلحري، إن يعني إلهي وحيد النيري. ولقد وسينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله إلهي هو در دارمي وإنه در دارمي ومضي أهل كتابك ها ومضي أهل كتابك ها وحالو در دارمي إن إلهي كبقان إنهم إن إلهي كبقانو ووامحي وحالي نو در دارمي ومضي وريال محالو در دارمي إنه محالي نو در دارمي أن اتقوا الله إن إلهي كبقانو وكا قفكم مركو إلهي كبقو وحول بوه هاجي آخر يا دوم بوه هاجي أنا إلهي كبقنو سبحانه وتعالى وأنا ناس هذا ما يني عشان ناس وجبيني إن شاء الله بالله كريم وحادي آد لوجن نقضي دعاء دعاء آدي آد لوجن نقضي اسم هذا إياه نودون هذا إياه ماذا حديث وحي كذا واجيين روبلانت وارن Somalia ordan bel kastaba shanta Somaliyad abaar baa istamaant abaartu samatimaadu waad aragteen xoolaha mujaahidiinta oo dambi galayeen oo lugta saawada taagay oo aan iyaga jow dhimanaya kuwaasi maxay u dhimanayaan wal fakar hada ilaahay wuxuu dhin laa la yadlu mithqala darra ilaahay inna madhulmiya mujaahidiinta iyo masaakiinta وأن دم بيجا لهين محيلا دمانيان محيو آمين محيو قاچوذين وأدم بيجي نوي ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس بين هاي ستة بدي يبر بدم بيجي نوا صادا هري سلاسة مركا حولها مساكين تا وأن دم بيجا لهين أي قاچو يوانو دمانيان وأدم بيجي نوي دنوب تين نوي مركا أن إلهي كبقنو إلهي أن كبقنو سي أنو ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك العفو والعافية اللهم إنا نسألك في الدنيا والآخرة يا حي يا قيوم اللهم أسقنا غيثا مغيثا اللهم أسقنا غيثا مغيثا اللهم أسقنا غيثا مغيثا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افرغ غصبنا علينا وتوفنا مسلمين اللهم يا حي يا قيوم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.